asxaabteena qaaliga ah waa qaybtii labaad ee sheekadii sawda hadaba la soco fiidiyowga bilow ilaa dhamaad biidnillaah asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان ادين سلامي دما سوماليي ميل والبقو اد جوكتان كسو دبادة چنل كينا فرحي تبكال جنل قعم فرنية تافي قلبي ادين جعل اسحاب تغاليقو انو حيران اسحابي ادي اد ايا امهات سنتين سيدا قروح دبادة انو حيران تينو نور يرقلسين مر والبانا قرب كينا او تاغن تين كمدالا ينا ايدن دهو وامهات سنتين اسحاب تغاليقا او قروح دبادة فضلا هدي انو قصب تهي سو دباو او سبسكرابي نوني هدا هورو نولو جوكتاني لايك شاري كومنتي لايك تنو سار مهم ايا انو تهي ان اد لايك تا انو سار تان قيب تي لباد اشي كدي سو دا ايا انو والاي لايك تنو سارا سو دو بحي تري قروغ درسك ايان اسك سيح دي برقادي مريتا هاي هورين ايا لصوب دي او قروغ لكياني بحي تري هرد اما بحي ديني ماشا بحي تري فكر اير بجري ويركي تلو انتو كبحي دونا ارين كان هدي لقادو يالو نبي كرا دهب كان يال ليه كرا وقادي ان وحيا باسان كفكراي هورين قروغ هدي لكياني اصحاب تي سوق ليد اوغدن اسبتال كانو يكو صوب بوغدين guriga ayay bilaabeen haddana inay ugu imaadaan oo dahabka iyo lacagaha ay u heysay alxamdulillaah maashiya lagu barbariidiyay adeeg caafimaadkeeda quraana la saaray tir hooyaday walaashay ila ku soo booday ishaasan u gashay amal quraana habeenkii la saaray wadaada loogu yeero quraana la saaray wixii iski ilaalinaysay wax dufan hoodan bariis cad iyo caano ay isku darsanaysay oo caanaha ninkii horo laga soo gadi jiray waa ay ka shaqaysay min nin kala laga doonay naag kala laga doonay haddana waxay tiri waxay sidii ahaataba maalintaas habareer guriga ayay ku nasatay subaxii dambe ayaa la gaaray subaxii dambe markii la gaaray tiri saake waa aan kala hayaahe qaxwadeeda ciyoon hala ii diyaariyo hooyaa tiri ma socon kartid waxay tiri alxamdulillah caafimaadkeygu waa taam oo shubar maalintii ay ugu dambeysay isbitaalka la ii qaaday hadda waa aan fiicanahay alaab islaameedu ammaanaan hayaa intaan ka badan gurigu kuma hayn kari waa inaan ninkii dhalaalinaya aw tagaa oo la ii dhalaaliyaa hoo la qaadaa kabacdina aan soo ogaadaa xilliga dahabka dambe oo noo imaanayo hadda waan fiicanahay qaxwadii markii loo diyaariyey warka dhan aan dhigtaa ii taaganay tiri goormaasaan la dhihi doonaa marka waxaa dhacday tiri habeenkaasaytii in ay soo dhaxday suleeqo waxayna ku soo dhaxday suleeqo gabar dariskeena ah ayaa la aroosay aniga aa daris ahaana la aroosay oo labadooda ee saaxiibo ee ahaayeena la aroosoo xaafad kala degan galabtii waxay tiri xaafadaasa aadaa saaxiibadee u xiisay caawana meeshaan kusoo dhaxaayaa ee dhaxday waa jaaniska keliya ii banaan oo aan dhihi karo marka suleeqo leh amay xadda lacagta oo aan ku nabi karo idahabkii bays habarir hadday isdidiyaarisay hooyaa jikada ku jirta oo wax karkarinaysay hooya qaxwadii wixii meesha soo dhigtay bakeerigii qaxwadaas kor ku darsaday qof waxaas ka dhigay hurdo la dhadhacayo hurdo sii raba camalaas ka dhigay waxay tirinayaa habarir maaraacdadu helisid oo meesha meel fog waaye madiinoo kale loo soo qaadi jiray dahabka anagana bakaare agagaarkiisaan deganin markaasa waxaan ku dhahay ma bixi karo hooyo habarir ma iska kaa raaca aan ku dhahay haddana naa keligay waa bixi karaa wiilkayga hebela i raacaye ee dhahda marka bas keligay waa bixi karaa i wiilkayga iraaca maxay tahay wiilkaaga ma aniga aga fiican ani ma ibadata anaa dumar ehe may asaa nin ahoo xoogaa soo quurtaagayoo laga cabsanaya ha iga daa adig iska joog habareer qolkii gadaal u gashay lacagtii maanta horta meesha ka baxso maxaa ii dhiibatay dahabkii maanta meesha kasoo bixi maxaa ii dhiibatay way soo carartay hooyay u imaaday walaalay dahabkiigii meesha kuma jiro hooyo waxay tiri cooda bilayso guriga tuug ma joogee waan wada cararnay yaa habreer dahabkayga meesha maku jiro ah waxay tiri waan qayliyay indhihii cadeeyey gudihiiaan soo galnay gudihii markaa soo galnay habreer qolka marka waxaa u taalo laba sariir oo keliya gabadheedaa mid ku seexanaysay midna eedaa ku seexanaysay gabadha kale waxay la seexanaysay gabadha aniga habreertay ee dhashay oo habreer lix cunug waa ilmaheeda afar wiil iyo laba gabdhood waaye bas waxay tiri qolkiiyaan ku cararnay sariirtii jiid aniga habreer taa dhigtay sariirtan ee geedkaasaa ku riday kaloorataasaa ku riday quful makuu lahayn miya maya maxaa ka qufishtaa an habeenkiin waan seexanahay subaxiin wixiiga waa qaadaye tuugana xaafadeena sooma habaysata idinka ba ogtihiine inta ka jiida inta ka jiida lacag male dahabkii male dahab iyada ay ku xarkoonaysoo meel saarna xitaa waan ku daray aniga wixii oo dhan male yaa qaadiyaa yeeli karo
باي تولد انت نوغي ماضي هوري روي قرا عنتي انا حولي وحا ايغا درن حولها اسلام ميدي انا ما قودي كرا وحا سو دهب قبل كلا ددوانا دهب كيس كلا هاي انا محان سميا لعقت وحا سالو ربي لعقت كاشكو ان سو قاضي لعقت كاشكو مبادنين كون ايلو رب قول ايهد ادي على اني قم حائب قاضي الله ها لعقتنا مالي دهب كنا مالي قبل السلاقة هذا حالة ويسود أحدي إسبتالك إنت أكو جرتني شقد قرق سيتها موقع من جرين إيشان محيتري قبل أن قعمها بوق إيه كان قطي قرق وده حجوكتو مركب مقولة تحي قبل أن دهب قاعدي حالة ويسود أحدي ساعدة أن حقوم قانتهاي بري ألسيد يا إماناي إبريسي هوي محيتري إلا ما أها إني قاعدي محاكو دهاي سلاقو حبرير حبرير إليسو إلا ما أها إني قاعدي سلاقو هويدي وحيت المكان دد إيه دور بوحدن فيلينين كف دد إيه دور بوحدن فيلين أيا كهذا صباحه صوبت السلاقة ميسن بحجرين درات قبل ما أنت أدق شو منك ما تدق بوسو بوداي إسبتال كل ولا عرراي قبل وذا أي درت بحيت رجع معها أي كبو وذا شق ما قام كرتي تري إيه شق هذا قف قبصة وكانت أنا أنت ذكرية إذن كرنا واسم هذا السيد إلى انتهب كان إلى حق تاني ماشي وراكتي قف بكاهو بقوله وطلسي أي نقطة بعيد ترى أبا بقى أنا أني هويو ناك وحشيك تأيان أتقلي إلا وحا وحشيكو شيادينا وحوشيك تأي مقل جري وحي شيك عم بوابهن ناك تي وحي اسكسو دجسي بعيد ترى قبر قرق جوك تا دهب كقادي لحظي ها أستاميه أنا قا أوشيك شيكنا أو قبر سليقا أي لهي ذو كلا لي نوسي رفتي قبر عد أوتما جدودا أبا بابا بقى هو يدي والسو عررت وركي قرق على كياني خبرتي سي لو دحاي سليقدي ما اس ايماني مالنتي ما اس ايماني وا بحداي حبير وحي او تقتي سليقه هويدي دي او تقتي مامدي اسكي ججرولي اسكي نقتي ايشا سو وينات مركان او غبر انان او وين سو نقتي ايدنا ما شاء الله تبارك الله ايشا مك فرحانان وحساسيد اي بخ قادمي ام اوغي اي كبوغوده ولا شيد مك بو ما سنت او غدي بخي تير غبر اسكورغي جوغي سا ايان تا وخما قبنيسو قف كلو شقاد ايدين قبت كانا انا انت كارسكاس كما بدني انت دا ايدين كاري نصيبان لا حدي كلا شاح اسك كرنا مقايده اسك فرنا وحي هبا سي ديهيس مرك اسركيدي بس ديس دور برود كهور او يدي وي خبرتي اني وا اسراعني waxa u tagnay naagta wax sheegta markaa ka imaanay oo la dhahay gabar guriga joogta qaaday in oo cado timo gaduudan leh aa qaaday sababta maxaa la hayaa suleeqa tinteeda waxa u muuqda timo color la mariyay amal color oo beyond amal la mariyay ay tin eqta timo dheer oo beyond ah ayay leedahay bas waxay tir maamadii u tagnay maamadii oo meeshii salaada subax ay ku dukatay iska fadhiiso iska tasbiixsanayso oo maxaa ku dhahay adeerka waayeelka ah asna jiimbaar tabaashi leeyahay meesha u taalo oo asna meesha jiifa u maane waa barqadi salaamu calaykum wa calaykum salaam ii baram fiicantii fiicanay wax dara ma jiro caawa suleeqo suleeqo shala galabt markay ii iimaanayse waxay leeyahay heblaayo gurigooda aadaahay haa se u aaday ma iimaan maxaa wax dara ma jiro wax dara waa jiraa mana jiraan ee dhaada habariyad laak suleeqo ina arkaan qoray u fiicneed aniga sawd mahajirna heblaay mahajiro habar ee gabadhaada wax la qariimahay dahab iyo lacag ay xaday maamadin naxdin la ilaaha illa ma tagay ka wareegtay waa ma tagtay ala dabarka adeerkii waa ashahaata la ilaaha illa muhammad rasuulullah maxaa kugu dhacay heblaayo waxaa la dhahooyaa gabadhii suleeqa aheeda wax xaday ala ilaahow ceebta maxaa ii ahee ilaahow malka mood ii keen ilaahow hadda xoogay kusoo koriyay ilaahow haddaas waxay tiri guriga gabadha ee degantaa waa la yaqaanay xamar jadiid agtiisa degantaa isbartiibada agteeda degantaa gabadha xaafada laga guursaday waxay tiri fagaan dhahnay way uguma rabtaa ka gaar camal ma jirto dabka aan leeshid oo yitirno dadkan kaleeto aniga iyo hooyo iyo abtigay iyo maxaa ku dhahay wiil kale oo xaafada nala degan oo mooriyaan eh waa israacnay gurigiyaan tagnay abaheelay oo ilaan shalay xali ma loo saar ilaan kaal iska arag oo daabado si gudud iskugu jiro loo saaray oo maxaa ku dhahay dhar warwareeso aan taqnay oo gabadhin dhari dhaqanaysa ayadan dharkii warwareysay aa iridi garaan oo taqnay hadaa taqnay aniga iyo hooyaday iyo habaryar iyo saddex nin aan ahay aabahay warka luuma sheegin labadaas habeenba guriga ma jooga aabo
بس هذا جوري أن تقني يريد أن جرعني وأنا لقى فر إسل أيدي أبغى لقى فر تاي إيه وراء أبغى صور ده أنا محارعي سلي قعدي متمال ده أنا بسنكي سو ده بادي تري ده كان أنا لما استرا وأسرع عيناي نايا قال سيا إيمانة هبتري محاوي ما ويس إن جوري أنت قريس كأدل وسوا باب أكتي هي إيه هذا هو يدين وحي تري محارعي قفك بين آدك وذلك را وحنوسن كرا لبا كده كرا محل ما مسون في تكرميها معناها ما قصة نسد حتى من سنة جري سد يمكن كان دمير ما أهم معناها مركل يسوق جرس ده لبعض السنة كل بيت كلام بس هو مقنع حد نوع عين صلابته ولجيت كلا على هيدنا مركا ولاش أديس ولاش يشوب ما يسو سكرات وجر نوجكتو ولاش يروح مرق نق كرت فريه دباق ويجر جوده أدا أديس نعكش قدر إذا قبض كان أديس أنا كنت ضد أدين كريو نصيبا ليه أنا أديس إلى ناك هي وح كلا تمع سنة دي تروحوا يدي أستير بسم الله الرحمن الرحيم حبريري محادة مع سنانا أنيقا قبدا هذا سودي هبلاي عمل لين بقى يتر أنا محادة مع سنانا قرقس قرقي أنا واستحيت من جرعا إماضو أنا كل صوت كرباي إنتا كل صوت إكالي محادة مع سنانا يتري وان دارلي والله سيدي قبدا قرقي لغد على عمل لعق بها إسيني هداركتي إنا عمتدا سكريان ربا والله شقد قلت نوي كدالي أما واسك قرسنا أما محال هاي مقاحي وحاسان فرنا ساوكتو هو إذي كنيني يا ربتا مو بدو هذا ميل فليست كنيني قعيد وقذي سمالها وحاكو فكرة أني إيشو إنا ميل إسلو فرنو أو كشقي سن عمل كل فكرة يو سمسم وحي تر مقاعي دا سابنان إيسان وكاس أدي سمسم توا قبدي هبين كي آن دهب نينك آن لشي كي سنة يقول جيدا آن تغي بس وحاولو لها صابح على كل حال نصورع نصورع على الله يعني هم قاس إيار كيسا أنا يهبرر هو يدين عرفتي نمك بناكي تاكتاغيهين بس قده هيك شيء ركي اسكب الدشي قبل أن قب صاحبي هنا باتيال عصبة لسوسيسي أنا حبس أسعته بملؤه باتيال كي مت كميت أسوي حيرتي قروح ما هنو قروح بدن تال أينو إيه صباح إيه قبل أن نركا إلا ما يستي قددها إلا عنصو عنتيك بعد اللي إذي ماني ديسك دالة صاحب دادة مركلاك بضاني هذا بناكي أصبحنا قبل إلزوم السلامي او جالكي قبل سوسي بحيث بسم الله الرحمن الرحيم حاباني مكاني هبر هوي ذي ما وحكو دعين والله شيء إيش ما وحكو دعين وح إيش سيب حوجنا ولب هوي ذي هوي اللي جرت هوي هبلايو هبر هبلايو هوي ذي ما وحكو دعين محاجر وحجر واب أركي دون تاي سو لقاق الله هاي جد كمركا سو سعنا هوي ذي تقرغا أغا سو تقني أو مسو سعن كرين أو متغا كسو بوذي انت سو كبي سام بك سو دقاجين انت بو سيسنا انا هني قبر هذا دسرير كاس كبحسنين انا غا سو قبنينه والله او بلا بحيتري ويل كدرس كا ان سو ودني قوري باقي سو نت دما كو غسي كي كلن ربحي وكل جيدي او ابتكي هاي اسالير كين ذهب كي لعقتا اسي انت نفيرس وجه وريرتي ستري هوي كو سو عرتنا هاي او سو عرني تري كين ذهب كي لعقتا habreer wili beer jilay ka muuqda waxay tiri gabadha wadada ha ku dilinina guriga la geeyna waa la dhaarina dhaar maxay ka taqaanaa dhad dameerta xunta ah oo booyasada leey markii horeba ahayd ba abti gabadhii oo dharbaxay u dhidhiibay ilaa wajigeeda uu dhig ka soo galo oo garaacay gabadhii ay ooyneysay oo dad wadada maray isku keen soo xumeen oo guriga aan ka soo baxnay dadkii arkay ilaa gabadhii la idinka wada wadadaas lagu dilooyaa gabadhii dharka dhaqanaysan oo soo carartay ninkeeda wacday meesha la isku yimid ee maxaa ka galay guriga saaxiib leh dahabkii lacagtay soo xaday gurigaagii keentay keen ninkii baxay nima soo watay anaga nima kala soo wadanay gurigii gabadhii hala baar la dhahay dabii dac loo soo baaray laga soo waayay dahabkii gabadhii wadanay guriga geeyay gabadhii oo wajigeeda halka dhig fadhi aad maleysanayeen abtigay suxun u garaacay ninkan qoriga baagiis ku jukee ahooyadeed la horkeenay waxa lay gabadhaada baatana gurigii ay tagtan waa soo baarnay dahabkii ma yaalo gabadhaada dahabkii lacagta meeshay geysay xaq keento hadaba way nooshahay haa tiri assalaamu calaykum wa calaykum assalaam gabadhaaday leedahay aabaheed waa dhintay manolo anigana waa ogtiinsaa kusoo koriyay gurigiina ku soo indhafeedatay xaafadaha dharku dhaqi jiray weligii i alahay eesha jab rooti ah ama sunayaqo aa ku shilno dhukaas yaalo qaaday mal isoo dhihin had dahab ee lacag ma ahanu ha gabadhu waa soo uuhin goyso baqfaqfaq se ulaheed dahab ee lacag ma ahanu ha kaali yitir sunayaqo sunayaqo aan isoo fiiri hooy macaani dahabkaas
lacagta hadaa qaaday oo sheydaan maanta ku gurray oo damac ku galay aniga maxaa lahay ibnu sina ma ihi sinima idinku dhali xaaraam idinku soo korni waa idin soo tuugsaday dhabarkayga idinku soo qaaday shanta cunugoo idinla dhalatii aabihiina jid cidlaa meedkooda oga soo dhaqaaqay oo duugi karin aniga oo itaal aan lahayn aa kasoo dhaqaaqay biyaha aan dhuunta marsiin lahaa idinka afka idinkugu qoon jiray adi aaba dhimatida ayaga nolol hadday u dambeyso ha noolaadaan aan isdhahay ilaah waa qafuur raxiime qoyskii dhamaay laba saddexdeenaana kasoo harnay haddaa lacagtaas iyo dahabka qaadakeen waxay tiri hooyo aniga haddaba waa la isoo dilay dille ma ahan wax laga cabsanaa mise wax kale hal i tiri nafta laiga gooyo dahabkaas ma qaadin habeen ma qaadin maalin ma qaadin waxaa la yidhi kitaab hala marsiiyey tiri habar yar abtiyaa soo booda kitaabka la marsiinaa maxay taalla wax kitaab la marsiinayo oo ilaahay unta malaha nuuca maa kitaab la marsiiyaa maba taqaanay oo gabadhaa qur-aanka taqaanoo salaada dukanayso asturanoo dadka guriga jooga dhanba ka nadaafada badanay tiri islaan deriska maan kitaab aqoonin deris hadii la yahay oo derisnimo laysku xaq dhowraayo gabadhan kitaabka hala marsiiyo xoolaha inay qaadane cadeen ha loo keeno kitaabkii la keenay weysaysaa la way weysaysaa kitaabkii ku dhaaratay saddex magac ilaahay in aysan qaadin dahabkaas iyo lacagtaas xitaa meel ay yaalaan aysan tegin xitaa qolkaas aysan hagaajininbo maalintii maamada xanuunsanaysay barandada ee habeenkii soo seexatay inaysanba qolkaas gelin oo hagaajinin ku dhaaratay deriski waa isku soo baxeen deris nimo qoryo haysta maxay ka qaadan waro edab darinteen la idinkuma xoolaha idinku maqan yahay xoolaha idinkama maqne dhaqaaqa deriski wixii dan yar ahaa dhan oohin iyo habaar ee meel la fariisteen gabadhii inta la waday guri oo maxaa ku dhahaaye isbartiiba agtiisa ku yaala la geeyey waxaa lagu ciqaabayay 14 maalmood aa la jir dilaayey aa la garaacayey si xun loola dhaqmaya adiga wallaahi oo bilaa waxay tiri markaa marmarka qaar oo aan raaca abtigay oo la aqaabay aan dhaho abti anaa lasoo hadlaayo jirka xanuunaya laakiin waxba kama bedeli karin ninkii aniga aan jeclaayne aan isdhahay asaa kuu baxaayo waxaas kuu keen ku wadan doono oo dahabkii lacagta anaa u xaday gabadhii meeshii markii 14 bilo lagu ciqaabayay waa laga furay meel waxaa la geeyey degmooyinka jeelalka loo sameeyey ah ayaa la geeyey jeel oo shirkale ku yaala hadda xasuustiin aa la geeyey jeelkii hadii la geeyey meeshii lagu xiray marka meeshii laguma jirdilooyo ma ahan laakiin jirdil wixii ahay way soo quusatay ilkeeda hoose waa ay dhaceen laba kamid ah dhegihii jugaa ka gaartay tacdiyo xun ayaa loo geystay marka ayada anaana mas-uulka ahay oo qiranaayo bacdeen waxaa dhacday tiri gabadhii jeelkii in la geeyey maamadii deriskii dhan inta iskugu tageen oo maxaa lahay suuqii dahabka la tagay ilaan habaryar dadka qaarkood dahableyda xaafada ay la degan yihiin warkii la isgaargaarsiiyey suuqii dahablaha la tagay dadkii loo sheegay in lacag intaas la eg dahab intaas la eg gabar noocaasaa lagu dabay yaa soomaali ahay yaa lacagta keenoy gabadhina ee bil jeelka ku jirto 10 maalmoodna lagu soo silcinayay guri oo ku yaalo maxaa ku dhahaa mooryaan ay degantahay weliba tacdii kale loogu geystay laakiin ani waa ka gaabsanayaa oo maxaa ku dhahaa isbartiimada agteeda ku yaalay si xun loogula soo dhaqamay haddana jeelkan la keenay ilaa lacagtaas laga dhalaalay ama ee dhimata mooyaane mala sii deynaya la dhahay bes ee afkeeda ka sheegto aniga ma qaadin xanuunka boqoqabateeleeda waa qaaday wayga dhuntay hooyoy waa qaaday iska kee cafiyo wayga dhuntay eeleeda xanuunka boqoqabato markii jirkeeda soo wada biyo gashtay ayaa waxaa la keenay xabsi ku yaalo meesha siti alxamdulilah waxaa dhacday deriskii dadkii meeshii culmaabadiina joogto masaajid weyna ku yaalo maamooyinkii deriska arinkii waa xamili waayeen ciddaa mooryaanta leh gabadhaasaa la dhacay gabadhaasaa saasil yeelay gabadha maskiinta waxma dhicin hadday wax dhacaysa maamadaa meeqasanay dahabka ku jirtay maamadaa meeqasanay saas aheeday haa adi lacagtii waa lasoo arooriyey lacagtii 1,000 dollar aheed waa la keenay dahableydina waxay dhaheen anaga dahab keeni cafis waaye gabadhaas anaga darteena hadii loo ciqaabaayo ha layska soo daayo adigana xoolaaga adaa iskale wax dhuma waa la arki jiray meeqa maraa wax dhumeen meeqa maraa wax laga samray meeqa maraa wax lagaa dhacay saasoo kale ka samraa la habarirtay sida hadii la dhahay maamadii aaday u xanuunsatay madax wareera kusoo booday biyo aana ka degaynin ay matageyso ee xaalada gabadheeda ee xabsiga ugu tageysa xitaa ee ku adkaatay ciddii la joogtay canjeero ka qaadaa waa u geysaa intay soo socoto duhuraa lagu gaaraa iyada dhan xaalad kale gashay aniga
وادم قاني لكيس ما قاني إن أنا جوا لاس نبو وحاكو كياني ويلا لا جرب جوين بالماس كنبو مو أجيتي على كل حال درس كده كذا سكسو بحين قبلي ماشي ولا جسود داي وهاي لا جسود داي هدي لا جسود داي ما عم بقول كودي سكده جناين قبلي دي ماشي كويستي درس كيا ودين اسبتال على جيي تعدي كلا دوبنا لو جيستي حقوق دي ديا لغو تنتي نبرا بدنا جركي دو كويالي حبسي اسلام سانبري اغلاسي دحي اديق والا دادابي هدي لدادابي مال مال مهكمد اه او اديق مركاس دبك مركو دح عمل سدح بلود لغا جوبو او انا ويركي مقال اي موقالتونا انا نكهي سنين اي دهبكي اي لعقتي اه او حضي اي هويديس اه او تغمرور بانا ويركاي كبران ويركي إن war إيه عالتوانا مركي هاي بوصا سو مر إيه صوبا مركاسا إيه وردن بيسي مركاس إيه وردن بيسي أيضو لليه والا جوبي مكينة عجينك أيه وحيكا سو قادة عجين سلاقو حافظها أو درس كودي إيه إيه جيسا سي نولشو دي إيه دبرتان إنكستو درس بناكسن إيه دقيرو وحي عنان يعني ويسنينو كيرن آلقا قادنيني وحي تيري سودو يبرا ما في عن تحاي قفكي أنيجي إنا بيد حدي اللي باتدي أنا اللي إجيستي قفكي دهب كحدي يا دولمي وحي تيري مدوك مواصو داهراهي يوم الأيام وحاسو غاي تيري قفكاس إقابتس إنو إلهي مرسي بحي أنا اللي يقول إيه إنو قفكاس إلهي مرسي أصلا كده أبايا وح قاعد مال أوكي هي أني أذا قاعد لا يقول هي أذا قاعد الله قاعد بس إنه ولا جسوا قد ولا جسوا قد بي والي جوبي وقتي جوا السعودي وحي تري ونكي أساقا هاي وترحيل ألغاكي وحي تري وتهريبي أو بوساس وتغي وطلعاكتي إيا ذهبكي حمر بقلمو أصبحين وعلى غدا حي هدي لغا حي وبحي بوساس وقلي بوساس وعبارك الشقيستي وأكسي تغي يمن وقلي يمن وعبار جوغي سعود عربي ودلاق لهاي سعود عربي دب لغسوسي ترحيل كالك يعني انتاس ان بوحا اول حيصو افر بلود او قبلان اللي اقاباي او دريس كسكو وصو بحين كبعدني ساس على هذي نينك هدي لسو ترحيلي اسو قركي كبحي او تميكو بحين او حبسي غلباتن بريان كسو جرله آلك يعني هدي لك يعني هبين هبين ندك ميدان كلاني وحان كدا ورهي دي محاكا سيئة او يوربتيا آديسي مؤكتو دا وحي وداحي مايا او يدي وحان دي دناي تري او يكوداحي ina usoo laabto mar ala markaa inta ka tagay waxaa maqna meel hiblaayo dahab qayb ka mid ah ka gata meeshii aan tan loogu yimid waa soo xadin dahabkina la lahayd nala jir dilay nalaga qaatay dahabkina ma qoryoolay dahabkina ga qaateen $200 ii badbaado ku baxay saasaa ugu dhacday xoolihii ulbo wax la soo xaday ahaayeen wixii ma saasaa dhacday adna waxa ay tiri dahabkiina waaye dahab la soo xaday ma aha saasaa dhacday wixii hadeesa calf ugu lahayn waa calf waay waxaan sameeyay maqaani hadda aniga igey ama ixirta ama maxaa la dhahayay anay ilaan lacag ma hayo dahabna ma hayo waxaan ku qasbanahay haddana inaan Saudi Arabia u laabto yamantayda iskaga shaqaysto yamanada iska joogi lahay waxaan aaminsanahay inaan adiga xitaa yaman ku keeni lahay balaayo alla ku guridaan ku dhahay oo lacagtii dahabkii aan ku waxda ma cilla kasoo taagan tahay balaayo ku jeclaatay jecelkaaga haba oo meel daran ku dhacan ku dhahay idhaaf orod bax nin Morian oo aan ahay guurso ninkii ciid aan u qaba dartiisa ninkaas u guurso laakiin ninkii maan iqaabin dhibaato ma marsiinin dhibaatadu asaga mari lahaydhan gabadhii masaakiinta aheedaa martay ninkii laba bir hadaa sheeshe kasna waxa ku dhahay waraa fiiri ninkii dhalaba taqaanaa iga soo doono waa la soo doontay ninkii la isii aroos qurux badanaa la yidhigay xamara dhinac la yiga dejiyay xamar bilaal i dejiyay xamar bilaal hadii la i dejiyay durba uuran hore ka yeeshtay uurka markaa yeeshtay xaalad adagaa galay ninkii dilaayo ugu noqday xaaladeydii waxay noqotay xaalad aanan ka soo laabasho lahayn ninku dilaayo ku aflagaa deynaayo habeenka ama waxbad kugu dhuftaa noloshaada shaki dhan gelaayo waa ka soo carreetir gurigeena imaaday waxaa ku dhahay hooyo ninkaas marabi ninkaas halayga furan ku dhahay waqtiga waa socday waayihii waa isguray ee gabadhii suleeqa ahayd iyo reerkeedii meeshii way iskaga tageen xeryaha qaxootigii iska aadeen waa suleeqa iyo iisho iyo maamadii xeryaha qaxootigii aadan xitaa waa xasuustaa cid xaafadda guureysay oo baawur caasi ah u taagnaay oo ilaa baydhabo lagu geynayo baawurkaas sayti ay raaceen oo baydhabo hadday tagaan baawurka ilaa dhoobley u geynayo dhoob baydhabe isla mara dhoobley la geynayo
ايه راعين بس وحان كود هاي جبر او محل درس انا هين وايدنا بيت دبرتي راعي سبعي تري مع السلامة هي اي ايشو اين ايش اي سلاق اي هويدود واسرع وينا واي ادي انت اصعتا انا بيت دبا اصعدا وننكي غا ماشي هايد وشقيو ماشي صدقي ربا وغانتي ذا الهاور غير هي بالكاسة قوروي غير هي بلان راعيناي وغادا وحي تروح وحاسة هاي انت بحديد سلاق عفز مسوي دي ستا ميسي اي صورت قلن وابحين ادي ادي سيدي يكو بحين وقتي غوا سعودي واي ووس قري ابهي ايا دنتي ميل قبل اح ايا لوسو ديلي اي ورير كالي دولان اح اما قبيل كالي دولان اح اي كوح دي هجامين ايو وانا او داو عم او غانو كداو عم توك هوري ايا لسو ديلي هدي لسو ديلي هوي اصايا لو ساري اصايا هوي وصو او سارناي هاورير سيدي لعك دا سلو اي الدهبكا قف شوكسن عمي عملي نقطي سوقي كلابتي وي ودي بيسي قرقي اسكي مادي وحي تلو هلعا اي وشيدان ما انتان وا اقابتي قبلي لمرسيي هلعا اي وشيدان ما انتان بيلي اسكو شبي وحالالي هاي وحاكو هاي سو جيت كلي لاكو هايو ان وحا عبتا مرير تعب سان ييل هاورير وحي تلو ماشان ما بجو كري اني يبيلي شيدي قبلي هيغان واسكاغ تغينا xeryaha isqaxootigan leeman iyo wax karaadsaniina wiilashii maadaama ay waaweynaayeen waxay dhaheen aabbaheen reer aabbaheena raadsaniina hooy macaan adii gabdhahaaga iska baxa ma baxayay tir meesha idinka aadiin ayaa idin raacaya gobollada ayay iska soo aadeen waa naga soo tageen gabadhii oo habareertay dhashay oo lixda caruurta guriga ku haysatay labada gabdhood oo mataanaha iyo afarti kale ayaa guriga joogto iyo gabdhaheedii iyo mid aniga la too xanuunsan oo saddex nin ayadana soo fureen oo laba cunug kaliya haysato iyo laba cunug oo kaleeto oo markaasuu degaynaba ay wadatay markaasuu degayn maya adi mar dhexe labada cunug la dhashay adi afar cunug waay laba cunug oo horoon iyo laba cunug oo kaleeto iyadana afar ay haysataan waxay tiri waqtiga waa socday waayey wuu isguray ninkii mooryaanka ahay waa layga furay ilma miid ahaan dhalay waa la joogay waxay tiri hooyaday ayaa haddana tii rabbi u imaaday waa iska xanuunsatay way jiratay waa ay dhimatay oo xanuunkaasi la dhimatay hooye habeenkii miidixda subax ayaa la arkay maray barqaday tahay oo la leeyahay maxay usoo kici laadahay ayadoo lug iyo gacan sariirta kasoo dhacsan yihiin lug iyo gacan iyo qaarkan sariirta u saaran yahay ayaa la arkay oo cid dhimashadeedaba ka warheysay maba aysan jirin xaaladihii xaalada iska adagay noqdeen guriga aniga aan deganeen gurigan waxaa markaataga nool oo xaafada jooga ah ay timiro iyo islaanti wiilka aniga aan jeclaanayo dhashay oo cajiinka xaafadaha wareejiso islaantaas ayaa og reerahaas kale gurigii in muddo ah kadib waa lasoo doontay waxaa la yidhi gurigeena anaga iskale gurigii haddiyaa la dagaalamaa cid la dagaalamaysa malaha dadkii way kala dadanaysteen cid guriga wuxuu ku deganaanaysa malaha guri iska weyn u ahaa qaybta dabcidaa soo degtay oo reerka guriga le ay wax isku yihiin qaybtan deganeen waana laga saaray anigii waa baxay tiri gabar oo maxaa ku dhahay eedaday dhashay gurigeeda iska tagay meeshii aan ku gagaroobeeyey nin ilaahay makugu salladaa oo qoorta ilaahay makuu geliyaa ah ayaan guursaday nin idilaaya ma aha oo intuu gacan ii qaad ii gacan qaadayo ma aha waa nin gacan adag noloshii igu silciyey ifurna aanan dhihi karin oo anigii aan ka baqanayo ayaan guursaday ninka haddaan guursaday qodba siro ayaan ku guursaday markii hore markaan qodba sireystay oo muddo afar bilood ah oo i qabo oo uur yar aan leeyahay hole bishaan maxaa kaasiya uur miya yeelatay oo walaalkay yimid walaalkay haduu yimid waxaan ku dhahay nin idhigayso walaalkay imaaday waa ina ay xalaalaysataa oo haddaba xalaalso kuguma qabiyo ugu dhahay ee guri ay geysataan ku dhahay gabadhaan dulsaarka aan ku ahay waa inaad iga kaxaysaa walaalkii u tagay wuxuu yidhi gabadhaa walaashaa igu mihri gabadhiida tee hiblaayo dhakab sidii laygu mehriyey walaasheed xoogaa xanuunsaneed iyo caruurteedina habareer gobolkii ay jirtay ayay aadeen gabadha habareertay dhashana ilmihii intee wado oo waaweyn oo u fifiican ayay waxay u geysay reerkoodii ayadana waa baxday oo dhinacan kenya iska soo aaday anigii walaaladay waa kala tagtageen wixii mooryaani maqa noqday wixii kale calay kula xaal ninkaana guursaday ninkan hadaan guursaday guryaha ifka xalana laga dhisay ifka xalani haaba saxsanahay ee derbiga wareegsan laamiyeeriyaasha laga dhistay meelahaas ayaan degnay hadaan degnay waxay tiri ninka gacan adag ilaahay subxaana wa tacaala ma uumin walaalkii ugu mehriyey
ninkii qolow maxaa lahay geystay qolka laba joodariya taalo daahiya ku wareegsan wuxuu idhaha nolosha cusub ku soo dhawaaw burjikii iyo dhuxul iyo adduunyaan la ii soo dhigay waxay tiri anoo sidii ah ayaan qolkii ku umulay oo ilaahay wuxuu isiiyey wiil wiilka markaan dhalay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay tiri qol kaleetoo nagu dhiganay ayaa nin iskaabulo deganay ka guuray qolkii labadii qol aan isku yeelanay ninka iskaabulada isagana ilmo adeeray ahaayeen labadii qol aan isku yeelanay gabar daahira la dhaho meesha ka dhow ayaa waxay tiri aada iskuugu fiicanahay oo dabka markuu iga dansan yahay ayada baaquli cunto iigu keento oo ninka aniga iqabo iyo ninkeeda ayaa isku reer ah ninkeedana waa macalin oo maxaan ku dhahaa iskuul uu dhigaa oo ninka gabadhaas qabo bes alxamdulilah waxay tiri maalin qad maalin quudo haddaan kalan aan dhaho wuxuu leeyahay waxa lagugu sameeyaanba aqaanaaba hanjabaada ay sii dheer haddana waxaas leeyahay meelaad aadid ma laha adduunkii dhan waa kaasoo xirxirmay ma kuba adiga kula dhashtay xaasaskoodii iskurayooyinka oo adoo kaligaa aala noolaan weysay maalo joogay laba wiil oo ila dhalata naagaha ee qabaan ayaa ayaan waxaan isku dayay inaan lasoo joogjoogo oo mushka bixiyo mid walba waa cunay cinana naga taqwaxyay nin ninka iska dhigtay saan ahwa aniga dhan saa la ii saloolanaasaa waxay tiri kasoo cararaa bes alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay tiri bariisaa guriga la ii soo dhigaa bariiskii iidaan dhan ma laha wax lagu iidaaminaayo ma laha saliid aa ku karinaysa xitaa ma laha wax yaroo qudaaroo dusha aa ka saaranaysid ma laha bariiskii intaan biyo ku kariyo aan gabadhi galaas u geysto sokorka kasoo qaataan ku bidbidsadaay tiri waa la joogay waxaan dhalay tiri wiil iyo gabar mataane eh ayuu ilaahay haddana isiiyey oo umashoodii uurkoodii aan ku silcay oo aan ku rafaaday oo tacaalo iga raacday sababta ayeyday ayaa dhowr da-aadoo mataanaa dhasha oo reer abtagey ah kow ma garto gobolkii aa kasoo jeedanayaa aad ee reeraha ay garaadso ilan uqubada meeshay ku dhigto ayaa lala fadhiyaahe haddaba qaybtan intaan ayaan kusoo gabagabaynayaahe la soco qaybta xigta wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.